وسبح سبت يا تاريخ دو حيكو بيغانتا اللحية تبانكا بيشكو بادة جنايو سنة كعصب اللي بكن كوي لباتان قد بدا ساكا وراركينا تكودا واندونتان وحا كامن نقندونا مدحوين فرماجو او سدح قدب او وين هردقاي قور قور لفتقرين ايو قود لاوي ايو مدحوين ياشاس او لا جواب ايو كعليان مدحوين فرماجو حق عن كهل ناي اسم رواقة فيلا سوماليا ايو معاملات كونفرق البيت قل مدوك ايو هرشب الله ايان ادين هاي نامانتا بيش عالم كو او قوان رسميا كجارتي دورشد سوماليا ايو حبناها اسكوها ايو دورشوين كدالكا او رونت اللو شاقي وحان ايجي دورنا قوان كبيش عالم كعدة او درينيهاي قدو بادا كلاي ساكو وراركينا وحاكمين نقون دورنا مدحوين فرماج او قرشينا ايو انو مقا عابيدة شان ايو طبان سفير كو قولو اولوليس دورشدا حدبا محاكينا ايو ديبودا عم مقا عابيدة سفيردان حوغو آن كهلين اياد وراركينا كو داوان دونتان iyey general Itoobiyaana oo loo magacaabay inuu taliyo u noqdo ciidamada AMISOM ee jooga Soomaaliya qodobadaas iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena saakay fadlan hadii aad inagu cusubtay inagu soo beer si aad u hesho xogaha iyo wararka gaarka ah ee aalaab halkan aan soo galno mahadsanidiin saak waxaan ku bilaabayaa wararkeena madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa saddex qodob oo waaweyn waxa uu hor dhigay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed Hirshabeelle iyo waliba sidoo kale Galmudug iyadoo madaxweynayaasha saddexdaasi maamulna ay markaasii garan la yihiin jawaab ay ku celiyaan madaxweynaha Soomaaliya madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa la sheegay inuu saddex qodob oo ku saabsan doorashada 2022 hor dhigay madaxda saddexda maamul goboleed ee isaga taageersan xogta laga helay filaa Soomaaliya ayaa sheegaysa إنه مدحوين فرماجو كتر ترسي يأي مدحوين ياشا قلمدوك أحمد عبد كاري قور كان كونفور قلبيد عبد عسيس حسن محمد لفتقرين يأي مدحوينها عسبة هيرشبال علي عبد الله قود لاوي إنه سيد أغود لقصيها بدان أبلابان دورشاد أقل كسره أما بأي حالك كينان لين عيادة تباشاد قباب حالك مدحوين فرماجو وسو جيدي أما بأسو جيدي سدحد مدحوين إمام القبلاتي دا تاقر سنة ساقا كو inu diyaar u yahay xalka qodobada hortaagan doorashada sida isbeddel lagu sameeyo xubnaha gudiyada doorashada balse ay soo gudbiyaan liiskooda in arinta gobolka gado xal laga gaaro iyadoo aan laga noqon heshiiskii doorashada ee ahaa in laba magaalo lagu qabto maamul goboleed kasta iyo arinta Soomaaliland ee dhexdooda xal ee markaasii ka keenan qodobka labaad ee madaxweyne Farmaajo madaxweynayaasha isaga taageersan maamul goboleedyada hor dhigay waa in madaxweynayaasha Puntland iyo Jubaland laga keeno heshiis cusub oo muddo kooban dib loogu dhigo doorashada inta xal laga gaarayo iyo kan saddexaad ee ugu dambeeyo ah in doorashada sanadarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ka bilaabato maamul goboleedyada Koonfur Galbeed Galmudug Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir madaxweyne Farmaajo ayaa u qabtay qorqor lafta gareen iyo Cali Guudlaawe inay ilaa iyo 18ka bisha January u la yimaadaan heshiis ama ay bilaabaan doorashada aqalka sare isagoo ku dooday in ujeedka mucaaradka ay tahay in waqtiga ay ka dhameeyaan isagoo la gaaro 8da February taasina aanu aqbali doonin madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qaar ka mid ah wakiilada beesha caalamka iyo siyaasiyiinta ayaa madaxweyne Farmaajo ku tilmaamay inuu shaqadii laga sugayay isaga inuu u xil saaray madaxda saddexda maamul goboleed ee isaga markaasi taageersan waagaag wararkeena subaxnimo qaybaha hore ayaad weli la socotaane beesha caalamka ayaa go'aan xasaasi ah waxay ka gaartay arrimaha doorashooyinka waxaanu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay ee muranka doorashada waxa weli markaasi taagan xiisada siyaasadeed ee karalatay hanaanka doorashooyinka dalka taasi oo maraysa meel xasaasi ah tan iyo markii gudiga lagu marisan yahay ee doorashada ay ku dhawaaqeen doorasho hal dhinaca dadaal badan oo laga galay ee xiisada ka dhaxalaysan dowladda federaalka mucaaradka iyo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka ayaa ku soo dhamaaday dhamaantood fashil waxaana gabi ahaanba istaagay dhaqdhaqaaqii siyaasadeed ee hoggaamiyasha Soomaaliya dowladda federaalka iyo mucaaradka ayaa ilaa hadda ku muransan hanaanka doorashada iyadoo mucaaradka iyo madaxda maamulada Puntland iyo Jubaland ay ka hor yimaadeen gudiga doorashada ee dowladda federaalka ay gadaal ka riixayso sidoo kale waxaa meesha ka baxay xiriirkii hoggaamiyasha dhinacyada isku haya doorashada middaasi oo ka dhigtay in dhaqdhaqaaqii siyaasadeed ee madaxda dalka uu istaago muranka doorashada ayaa u muuqda mid markaasi ee go'aanka gaaristiisa loo daayay beesha caalamka oo dhowr jeer ka dhigtay doorasho hal dhinaca iyadoo madaxda dowladda federaalka culays ku saartay inay qabtaan doorasho ay u dhan yihiin saamilayda siyaasadda
wararkii ugu dambeeyay ee aan helnay ayaa sheegaya in xalka muranka uu ka baxay gacanta Soomaalida isla markaana go'aan kama dambeysa laga sugayo beesha caalamka iyo inay Soomaalida u yeeriso wixii ay sameen lahaayeen go'aankan ayay markaasi u eegtahay inuu imaan doono kadib 7 February markaasi oo ay ku eegtahay madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markaan waxaynu eegayna xog laga helay magacaabida safiirada iyo ololada doorasho oo la sheegay in magacaabida safiiradan ay fila Soomaaliya ku galeyso golaha wasiirada ayaa la filayay inay maalmaha soo socda ansixiyaan safiirada ugu badnaa ee abid hal mar la wada magacaabo safiiradan oo tiradooda ay gaarayso ilaa 15 safiir ayaa ansixintooda dib loo dhigay todobaadkii hore kadib muran ka yimid awood qaybsiga beelaha Soomaaliyeed ee 4 beelood iyo barka waxa loo yaqaan ama 4.5 safiiradan ayaa la filaya in loo magacaabi doono dalalka Suudaan, India, Kenya, South Sudan, Ruushka, Filipinka, Pakistan, Uganda, Saudiga iyo Imaaraadka iyo kuwa kale waxa ayna markaasi barbix doonaan safiirro kale oo hadda magacaaban Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu hore u magacaabay Salaad Cali Jeelle inuu noqdo safiirka dalka Djibouti halka Yusuf Garaad Cumar loo magacaabay ergiga gaarka ah ee geeska Afrika badda cas iyo gacan ka cadmeed. Dhinaca kale waxaa jira safiiro ay hore ansixiyeen golaha wasiirada oo ay soo diideen dalalkii loo magacaabay halka kuwa kalena aan weli lagu qorin safaarado. Falanqeeyayaasha siyaasadda ayaa u arka in magacaabidan ay markaas iyadoo la xiriirto ololaha dib u soo noqoshada ee madaxweyne Farmaajo iyagoo sidoo kale ku tilmaamay in ay ka hor imaaneyso qodobka 11aad ee sharciga shaqaalaha arrimaha dibadda ee uu ansixiyay baarlamaanka 2013kii kaas oo ku koobaya tirada danjirayaasha ku imaanaya magacaabista siyaasadeed in aysan ka badan karin 1,000kiiba danjirayaasha magacaaban waxaa kale oo xusid mudan in magacaabista diblomaasiyiintan aysan ku jirin miisaaniyad sanadeedka loo ansixiyo xukuumadan taas oo ku keenaysa dib u dhac howlgelinta safiiradan mudaxileedka madaxweyne Farmaajo ayaa waxa ka harsan dhowr iyo 20 cisho waxaana la rumaysan yahay waxa ay xilligan markaasi loo sameeyay in safiiro intaas laag la magacaabo ay tahay in markaasi fila Soomaaliya ay arrimahaasi iyadu ku gasho ololo doorasho waxaana arintan si aad ah uga digaya dadka markaas iyagu falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya hadaba danjirayaashan ayaa waxa ay u badan yihiin siyaasiyiin hore uga tirsanaa wasaaradda arrimaha dibadda oo ku yimid magacaabid siyaasadeed kuwaas oo si weyn ugu dhawaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sidoo kale waxa markaasii safiiradan diiday wasiirada markaasii kasoo horjeeda waa wasiirada kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku jira golaha wasiirada Soomaaliya kuwaas oo iyagu sheegay in safiiradan la doonayay in la meel mariyo ay markaasii u badan yihiin hal beel ama ay kasoo jeedaan hal beel sida ay markaasii tilmaameen waxaana laba jeer iyo in ka badan oo la doonayay in safiiradan la ansixiyo ama la meel mariyo baqasho ama dib u dhac uu ku yimida ugu dambeyntiina general Ethiopian ah ayaa la wareegay xilka taliye ku xigeenka ciidamada AMISOM ee Soomaaliya jooga general Ethiopian ah ayaa la wareegay xilka taliye ku xigeenka ciidamada midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM loo yaqaan xilkaas oo hore u hayay general u dhashay dalka Kenya AMISOM ayaa shaacisay in general Gerbi oo markaasii kulan isbarasho iyo wada shaqeyn la qaatay saraakiisha sarsare ee AMISOM kadib markii uu xilka kala wareegay taliye ku xigeenkii hore General Giorgi Awino isagoo qaabilsanaan doona arrimaha taageerada iyo saadka saraakiisha uu generalka Ethiopianka kula kulmay Muqdisho waxaa ka mid ah taliyaasha ciidamada ka socda dalka Uganda oo uu horkacay taliyaha ciidamada Uganda ee Soomaaliya Brigdon Nabaza Generalkan cusub ayaa ku baaqay ciidamada inay markaasi ku shaqeeyaan howlaha loo eegmaday sida ugu macquulsan isagoo ballan qaaday inuu sida ugu haboon u gaarsiin doono saadka iyo taageerada ay u baahan yihiin xilliga fulinta qorshaha ay Soomaaliya iyagu markaasi u joogan sida uu hadalka u dhigay ciidamada AMISOM ee Soomaaliya jooga ayaa waxa markaasi loo keenay in ay nabad ku soo dabaalan Soomaaliya inkastoo Soomaaliya haata sidii hore ay yara dhaanto marka loo fiiriyo awoodda ciidan ay haysato
وحان الدولدو قامي مدحويني محمد عبدالله فرماجو او هوري مركاس او بلنقا دي ان او كلاو ريجدون امنيقا سوماليا عيدا مد اميسو حتى اوحا او وركاسي شاقي مركي او كجري اولوليسا دورشادا او او شاقي ان او لبسانو قدوه دان شباب كاقا اتكان دونو اسلامرهان تانا عيدا مو مركاسي ميديسان او سوماليات او حوق يتايب عليه اي لو ريجدونان امان كجود جودهان سوماليا حان حسيد مدن حاتن إن مدحونا سومالي محمد عبد الله فرماجو وعبسي درتيد في الله سوماليا وغسو بحلاهي هاي سيدا حوغاها يورارك غاركا اي تلماميان وراركي سبحني موها إنجا إنتان مركا لو وراركا ورار لميدا ديبو كل مدونو إنجو اسكو دوغونو حاني ديكي تغينا سيدا سيو نبت جليو.